Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Soomaaliland ayaa sheegtay in sheebaadkii ay sameeyeen 48 saacadood oo u dambeeyay xanuunka COVID-19 laga helay 19 qof. 29 qof ee laga helay xanuunka COVID-19, 24 qof waa rag, halka 5 qof oo kalena ay yihiin dumar. Geesta kale, bukaanada laga helay xanuunka COVID-19 ayaa 23 qof kasoo jeedaan Soomaaliland, halka ay 6 kalena kasoo jeedaan dalka Hindiya. Tirada guud ee 48 saacadood laga baaray cudurku waa 474. 474-ka 29 qof baa laga helay. 29-ka qof 24 waa rag, 5 waa dumar. Waxay u kala dhasheen haddii la eego xagga nationality-ga 23 waa dad reer Soomaalilaana, halka ay 6 haray ka yihiin Hindi. Haddii dooda ka hadlo, waxa weeye 10 ilaa 19 shan qof baa ah, 20 ilaa 29 lix qof baa ah, 30 ilaa 38 baa ah, 40 iyo 49 baa ah, 50 iyo 59 waxa ah 4 qof. Dadkaasi halkay ka kala yimaadeen ama meelaha ay kala joogaan, haddii aynu sheegno, waxa weeye 16 qof waa reer Hargeysa, 8 waa Berbera, ansaxay raalli ahaada, 8 waa Berbera, 5 waa Laascaanood. Markaa Laascaanood oo ay nambaryaha sheegin ayaa kusoo biirta 5 qof ah. Haddii aan tirada guud ee cudurka laga helay inta la baaray muddadii arrintu ay jirtay, waxa weeye isugeyn waa 644. Tirada guud ee cudurka 48 saacadood ee ugu dambeysay ka bogsatay ee laga saaray meeshan lagu daweeyaa waa 1 qof. Tirada guud ahaan intuu cudurku jiray inta la daweeyay laga saaray goobaha lagu daweeyo waa 121 qof. Tirada dhimashadu beryahan Ilaahay mahadii weeye, cid cudurka la og yahay oo u dhimatay ma jirto, taasi oo weli ka dhigaysa tirada guud ee dhimashada 72 qof ee aanu 4 cisho ka hor idin sheegnay. Nasra Caaqli Yare, Zahan TV.